madaxweynaha maamulka somaliland muuse biixi cabdi wuxuu xalay u qaabilay cuqaasha waxgaradka salaadiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada waa markaasi gobolka owdal ee maamulkaasi somaliland madaxweynaha oo ka walaacsan jabhado iyo sidoo kale isdoodooyinka maamulkaasi ayaa waxau degdeg ku qaabilay cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka salaadiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka owdal ee ka tirsan maamulka somaliland kadib markii ay si adag kaga soo horjeesteen damaca ethoobiya ay ku doonayso biyaha soomaaliya gaar ahaan xeebaha lughaye iyo sidoo kale ee ku teedsan magaalada waa markaasi gobolka owdal ee maamulka somaliland madaxweynaha maamulka somaliland muuse biixi cabdi odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta uu la kulmay waxau kala hadlay xoojinta ammaanka nabadgelyada iyo sidoo kale in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo dhib ku ah maamulka somaliland sida hadalka loo dhigay madaxweynaha ayaa sidoo kale waxau kala hadlay in markaasi meel looga soo wada jeesto jabhad la sheegay in ay ka tirsan tahay ama ay ka dhisan tahay gobolka owdal islamarkaana lagu soo dhaweeyey dalka jabuuti sida hadalka loo dhigay waxaa la sheegay in madaxweynuhu aad kaga walaacsan yahay xaaladda kacsanaanta ah iyo dhulka uu doonayo inuu siiyo ethoobiya oo ku teedsan xeebaha lughaye iyo sidoo kale ee ka tirsan maamulkaasi somaliland waxaana sidoo kale uu madaxweynuhu degdeg ku qaabilay islamarkaana uu kagala hadlay xaaladaha soo kordhay madaxweynaha maamulka somaliland muuse biixi cabdi ayaa horraantii sanadkan waxau kulan markaasi heshiis is-afgarad ah ula galay ra-iisul wasaaraha ethoobiya abiy axmed oo u saxiixay dhul gaaraya ilaa iyo 20 kilomitir oo biyaha badda oo ay ka dhisanayaan ethoobiya saldhig militari halka la sheegayna halkaasi ay markaasi calaaqaad uu kala dhexayn doono maamulka somaliland waxaa la sheegay in xilligaasi maamulka somaliland ay helayaan aqoonsi dalka ugu horreeya bixinayana uu yahay markaasi ethoobiya hase ahaatee ethoobiya ayaa xilligaasi aanan sheegin inay aqoonsi rasmi ah sii doonto maamulka somaliland kulankan degdegta ah ayaa kusoo aadaya xilli wufuudka kala socota dowladaha soomaaliya ethoobiya ay ku sugan yihiin magaalada ankara ee caasimada dalka turkiya halkaasi oo ay dowladda ankara ama dowladda turkigu ay ku dhexdhexaadinayso dowladaha soomaaliya ethoobiya xiisada cirka isku sii shareertay ee ka dhaashay is-afgaradkii kowdii waa markaasi julaay ee sanadkan 2024 muuse biixi iyo abiy axmed ay ku galeen magaalada addis ababa ee dalka ethoobiya xaaladda ayaa faraha kasii baxday kadib markii isdoodooyinka adag ee dhanka dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo sidoo kale maamul la magac baxay waa markaasi owdal state of somaliya ee halkaasi ay diidooyin adag ay kala hor yimideen damaca madaxweynaha maamulka somaliland muuse biixi cabdi uu ku doonayo inuu qeyb ka mida biyaha soomaaliya uu siiyo ethoobiya xeebaha lughaye iyo sidoo kale dhulkan waa markaasi owdal ka tirsan ayuu madaxweynuhu u calaamadiyey in ay ka mid noqdaan dhulka la siinayo ethoobiya ogeysiis muhiim ah waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada muqdisho iyo gobollada dalka soomaaliya in isbitaalka kalkaal 4 jardiin uu samayn doono bedelidda jilbaha bedelidda simaha toosinta lafdhabarta qalloocan toosinta cagaha qalloocan kabitaanka lafaha burburay hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qalimada seedaha go'ayo hab casri ah qalimadan iyo daweyntooda waxaa si wada jira u samayn doona dhaqaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhaqaatiir ka imaan doonta waddanka hindiya qalimadan waxay bilaaban doonaan 6-11/7/2024 fiiro gaar ah qalimadan waxaa lagu samayn doonaa hab casri oo laser ah fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka kalkaal 4 jardiin ama kala xiriir taleefon lambarada kale ah 0611-77-88 ama nambarka gaaban 4488 horey u gaar hoyga isbitaalada kalkaal hospital caafimaadkaagu waa mudnaanteenna